بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن ونكسان داود يال هالكاني وتيفيغا سومالي كيب الحرنتي سنحيه مقالة مبدش كسو دبادا واركي عالم كوحايدين ورمي دوناليقو عفتح مع نورا غضبادا وراركين هو وين وحاكم بدا مدحوينها سومالي محمد عبدالله فرماجو ايامانتا وراقادها قونسي كدومي دنجرياشا ميدوغ يوروب ايا الشينها يوسو مقعابين ودنكا سوماليا رئيس الوزراء حكومه الصومالية محمد حسين روبلي يوليبا مسؤولين كثيرسن ميدوغا مشرحين تايا كقيب غلي مناسبات لو سو بندغي هشيش كي سياسيين تا غوبلدا وقويي دولت الصومالية يا مصر ايا كودا هادلي اريمو مهم و اي كميديين حوجينتا خيريركا لبدا دل اللي بنادا غولها وكيلدا صوماليلاند وها توبر اقون وزارسيا لوغو فراي مغالدا هرغيسا warka dibadana waxa ugu waaweyn dawladda Itoobiya oo dhaqaalaan soo wajahday xaalad adag oo ka taagan wadankaasi daawadeen intaas waxa ay qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa imikana ku soo dhawaada qadar adeega bulshada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waraaqdaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay danjiryasha midowga Yurub iyo Shiinaha ay u soo magacaabeen wadanka Soomaaliya Maxamed Cusmaan Daahiya ayaa warkan faahfaahinaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa munaasabad ka qabsantay madaxtooyada qaranka waxa uu kaga gudoomay warqadaha aqoonsi ee danjirnimo safiirada cusub ee midowga Yurub iyo dawladda Shiinaha waxa uuna madaxweyne Farmaajo labada safiir kala hadlay xoojinta xiriirka Soomaaliya kala dhaxeeya midowga Yurub iyo sidoo kale dawladda Shiinaha safiiradan ka kala socday dawladda Shiinaha iyo sidoo kale midowga Yurub ayaa madaxweyne Farmaajo kulanka ee warqadaha uu kaga gudoomay kadib waxa uu la qaatay kulan magargaar oo looga hadlayay sidii Soomaaliya ay markaa ugu taageeri lahaayeen dhacyada kala duwan ee hadda ka taageeraan iyo sidii loo sii xoojin lahaa waxana markii uu soo dhamaaday kulanka warbaahinta la hadlay agaasimaha urfafinta madaxtooyada qaranka waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay safiirada cusub ee midowga Yurub Marwo Tina Antelman iyo danjiraha cusub ee jamhuuriyadda dadka ee Shiinaha mudane Fei Shun Zhao ugu horeynba waxay danjirayaashu ka mahad celiyeen soo dhaweynta diiran ee ay kala kulmeen shacabka iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo danjiraha midowga Yurub Tina Antelman ayaa ka wada hadlay xoojinta taageerada midowga Yurub ay siiyaan Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta labada dhinac iyada oo danjira Antelman madaxweynaha la wadaagtay dadaalka ay ku bixinayso adkaynta xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhaxeeya jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya iyo midowga Yurub madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa la wadaagay danjiraha arrimaha doorashooyinka oo xilligan si habsami ah ay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay u wado dhankiisana danjiraha cusub ee dalka Shiinaha mudane Fei Shun Zhao ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soo gaarsiiyay salaan iyo dhanbaal uu ka waday madaxweynaha dalkiisa waxa uu sidoo kale ka mahad celiyay xiriirka qotada dheer ee soo jireenka ah ee ka dhaxeeya labada dal isaga oo danjiruhu xasuustay dibna u xusay sida dawladda Shiinuhu ay uga mahad celinayso mar walba taageerihii dawladda Soomaaliyeed ay ku siisay sidii ay dib ugu heli lahaayeen kursiga ay ku leeyihiin qaramada midoobay waxa uu sidoo kale danjiruhu soo bandhigay qorshayaashiisa uu kor ugu qaadayo xiriirka iskaashi ee labada dhinac madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu soo dhaweeyay safiirka cusub ee dalka Shiinaha waxana uu cadeeyay sida dawladda federaalka ee Soomaaliya ay mar walba u garab taagan tahay una taageerayso midnimada jamhuuriyadda dadka ee Shiinaha Maxamed Cusmaan Daahiye Somali Cable Muqdisho beesha Galjacel ayaa fariin u dirtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taasi oo la xiriirta kiiska ikraan tahliil oo nolol iyo geeri lagu leeyahay Ismaaciil Bariisa ayaa warkan faahfaahinaya xildhibaanada odayaasha dhaqanka aqoonyahan iyo dhalinyarada beesha ay ka dhalatay ikraan tahliil oo maanta ku shiray magaalada Muqdisho ayaa kaga mahadceliyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble habku uu wajahay kiiska ikraan tahliil oo ay dawladda Soomaaliya sheegtay inay dileen Al-Shabaab
balse muran badan oo ka dhashay arrinkaasi kadib sababtay in shaqo joojin lagu sameeyo taliyaha nabadsugida qaranka. Fahad Yasiin waxa ayna sheegay mas'uuliyiinta ku shiray maanta Muqdisho inuu qaaday ra'iisul wasaaraha tallaabo loo baahnaa. Ugu horeen nabadoonadii ka soo qayb gashay kulanka oo ka hadlay madasha ayaa marka hore ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kaga mahadceliyay dadaalkii uu sameeyay, iyagoona dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo jeediyay inuu ka shaqeeyo cadaaladda. Celinaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya injineer Maxamed Xuseen Rooble oo isagu ka dhiidhiyay barnaamijka Ikraan Tahliil Faarax ee aan ballantii uu nala galay si alla kacabsili u fuliyey. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, waa ku garab taagannahay, garabkaaga la hagalo. Intaa kadib baaq waxaan u jeedinayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, mudane madaxweyne, madaxweyne meeshaad ka soo muuqatay kaama filayn. Waxaan leeyahay isdaba qab, ayaan leeyahay intaas ayaan ku gaabsanayaa. Waxaan kaaga mahadcelinaynaa annagoo dareemayna culaysyada jira iyo jilaafooyinka badan oo jira, sida aad u tallaabo u qaaday garabkaadan ku taagannahay habeen iyo maalin, waa kugu taageeri doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Madaxweynuhu waxaan u sheegayaa in muddada 7 maalmood ah ee 3 bilood ku dhow oo dhibkan uu dhacay inuu hal maalin uu ka hadlin. Waxaa kaloon caddaynayaa dadkii aan u dirsanay oo inaan arrintaas kala hadalna rabnayne in ay haddii iga been sheegayaan ma naqaano, laakiin uu diiday inaan uu naqaabilo annagoo khaaski ah weliba oo dhibana khaasi ah oo inta raadinaynay inaan arrintaas kala xiriirno. Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanadii ka soo qayb galay shirka oo ka hadlay madasha ayaa kaga digay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu isul istaag ku sameeyo kiiska Ikraan Tahliil. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xilkiisa dhammaaday warqadii uu shalay soo saaray aadan oga xunnahay. Mana laysdhahaynin madaxweynihii Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkan mas-uuliyadooda lagu aaminay ayaa qof dambiile ah ka fargaraynaayo. Marnaba qof ku fikiraysa ma jiri, laakiin ummadda Soomaaliyeed ha ogaato xaqiiqada madaxweynahooda iyo ninkii 4 sano soo maamulaya xaqiiqadiisa ha ogaato, ha arkaan in Ikraan dhiiggeeda uu kala fiican yahay nin saaxiibkiis ah. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago madaxweynaha xilkiisa dhammaaday warqadii uu shalay soo saaray keliya kuma eka hawshiisa. Wuxuu aad uga shaqaynayay oon helaynaa xogaheedana soo gaarayaan in aqbalaadda uu aqbali doono xilka qaadista Fahad ay shardi ku xiran tahay. Shardiga ku xiran yahayna uu yahay kiiska Ikraan in la baabi'iyo. Prime Ministerka waxaan u sheegayaa, uga digayaa, yacni ku boogaadinayaa intaba hawshan sida uu u qaatay ha ahaato sida yacni dhiigga Ikraan iyo dad kaloo badan ay cadaalad ku heli lahaayeen ha laga shaqeeyo. Waa dareemi karaa marka murugada imaamada Maama Qaali iyo Tahliil Faarax iyo ehelka hooseba ay qabaan, waa dareemi karaa because aabaan ah madaxweyne. You are the father of the nation, horena waa u sheegay, waa kuugu celinayaa. Adaa ka mas-uula gabadhaan, adaa ka mas-uula qof kastoo Soomaali oo meel kasta uu joogo lagu xumeeyo ama cadaalad waaya. Waad ku fashilantay, weligay maana oran waad fashilantay, laakiin maanta si buuxda waxaan kuu leeyahay waad fashilantay. Hoggaankaaga waa liitaa, mana istaahashid in lagu doorto mar dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Ibraahim Majoor ayaa ugu dambeyn warbaahinta u akhriyay war saxaafadeedkii ka soo baxay shirka. Haddaan ku bilowno mahadcelinta, warmurtiyeedku waxaa ka soo baxay, waxaan halkan waxaan ka mahadcelinaynaa go'aannadii geesinimada lahaa ee uu qaatay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee ku aadanaa cadaalad u helidda arrinta Ikraan Tahliil. Qodobka labaad, waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee uu istaagtay sidii ay Ikraan cadaalad u heli lahayd. Gaar ahaan waxaan u mahadcelinaynaa dhaqanka Soomaaliyeed, maamul goboleedyada, siyaasiyiinta, aqoonyahanka, dhalinyarada iyo haweenka u kacay arrinta Ikraan. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinaynaa dadka wax ku qora baraha bulshada ama ka faallooda arrimaha bulshada oo halkaas si diiran ugu garab istaagay arrinta Ikraan Tahliil. Baadka labaad oo ah taageero iyo bogaadin,
waxaan taageersanahay dhammaan tallaabooyinkii uu qaaday ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ee ku aadanaa in cadaalad loo helo arinta ikraan tahliil iyo in dib loo soo celiyo haybadda iyo kalsoonida ay shacabka ku qabaan laamaha ammaanka qaranka soomaaliyeed ismaaciil adan brisa telefishinka soomaali kebal magaalada muqdisho xildhibaanada golaha wakiilada somaliland waxaa maanta magaalada hargeysa uga furmay tababar aqoonsigaasi ah oo muddo socon doono cabdiraxmaan ibraahim ayaa warkan hargeysa kasoo diray kulankan oo ah mid aqoonis wadaarisi oo soconayay muddo 3 cishaha ayaa loo qabtay mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada somaliland isla markaana ay bixinayaan qaar ka mid ah mudanayaasha hore ee xilku ka dhammaaday iyo khubaro ka socotay hay-adda UNDP ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaana kulankani ka soo qayb galay badiiba mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland shugudoonka golaha wakiilada waxaana ugu horeyn ba kulankani ka hadlay xogeyaha guud ee golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirsaaq Saciid Ayaanle waxaana faahfaahin ka bixiyay ujeeddada kulankan iyo waxa uu daaran yahay aqoonsi wadaarsigan wuxuu socon doonaa 3 maalmood waxaana runtii hawshan inoo wada hay'adda UNDP hay'adda UNDP waa saaxiibka koowaad ee golaha wakiiladu leeyahay muddo 15 sano ay golahan la soo shaqeynaysay wax fara badan ayay golahan u qabatay hay'adda waxaan ku raadayay waxaan leenahay halka ka sii wada saaxiibtinimadeena seminaarkan waxaa lagu baran doonaa dhammaan arrimaha baarlamaanka waxaa inoo fadhiya oo baarlamaanka maxaan ku casharada bixin doonaa khubaro ka socota maxaan ku raadayay UNDP laba qof oo UNDP ka socda waxaa kaloo iyagana halkan aanu bidnay inay hawsha ka bixi karaan labadii guddoomiye ku xigeen ee golaha wakiilada ee hore Cabdiqaadir Soomaale iyo Xildhibaan Saciid oo isaguna muddo dhowr iyo 10 sanadooda golaha wakiilada ka tirsanaa insha Allah tababaradana way noo sii socon doonaan si aynu maxaan ku dhahday aqoonta aynu wax isdhaafsano waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha golaha wakiilada gudoomiye welcome dhanka kalena waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirsaaq Khaliif Axmed oo furay kulankani haddii Ilaahay ka dib uga mahadnoqo hay'adda UNDP aqoonsi weydaarsigan ay inoo soo qaban qaabisay sida uu tilmaamay xogeyaha guudna uu ku sheegay saaxiibka koowaad ee golaha wakiiladu leeyahay waxaanu tirin doonaa insha Allahu ta'ala mustaqbalka iyo wixii ay qabteen qabtaan wixii taariikhana waa u qorantahay laakiin hadda waxa noo xisaabsan waxay noqon doonaan wixii ay mustaqbalka golaha geliyaan marka Mas'uud iyo ragga hadda ka joogaya tiimkooda anaga intaas aan noo xisaabsan laakiin waa uga mahadnaqayna wixii hore ay inoo qabteen ee dalka iyo golaha ay u qabteen waxaan rajaynayaa aqoonsi weydaarsiga kan inaynu 3 maalmood oo socda aynu ka faa'iideysan doono waqtigana dhowri doono waxaynu ognahay in rag khubaro ah oo ah khubaro local ah oo khibrad dheer u leh arrimaha baarlamaanka iyo khubaro kale oo inooga timid dibadda oo sida aan filayo inaad profilkiisa ku aragteen khabiirka UNDP ka socda Xasan Ibraahim aan isle wax badan baa laga faa'iidi karaya inaynu ka faa'iideysano xubnaheena golahu oo shirgudoon iyo goleba 3 maalmood ee hawshu socoto aynu waqti gelino tan keliyana maahe wax kasta oo aqoon kororsi oo inoo yimaado oo laynagu caawiyo waxaan rajaynaynaa in laga faa'iideysto waqtigana aad loo ilaaliyo waxaad moodaa aqoonta iyo cilmiga lagama koro qof ka qani yahayna ma jiro ama wada yaqaano waxa halkan maanta lagu bixinayo ama berri lagu bixin doono golahuna waxa laga yaabaa haddii ay doonaan ha ahaadeen raggu aqoonyahanno jaamacado iyo fiilal kala duwan kasoo shaqeeyay waa shaqo ku cusub inta badan ama guud ahaanba golaha maanta halkan fadhiya marka bal golaha kan iyo sida uu u shaqeeyo mandate-kiisa iyo awoodihiisa meelaha ay iska soo galaan isaga iyo hay'adaha kale ee dowladda ama ha noqoto xukuumad ama hay'adaha kale ee dowliga ah doorkiisa maxaana dabagalka iyo ilaalinta shaqooyinka ka dhexeeya isaga iyo dowladda
دوركيسا قوبه لغا سو دورتي ايو دادكي سو دورتي اي ديگامدي او كييمد حبقا او لدقم ايو اي محان الادا يمرك او قدبين ايو با ايه ديگامكي دادكي سو دورتي وحان هو باين انا سي او قبان كارين قفكينا او سان او حل قدن كارين سين دفتو والام قف قفا اي او حل قدن كارو سي قودو جماعيا وحان دردار ما ايان اهد لوغا فايدو استو اينو نو اغادنو شقادا قودة اينا سارن واشاقا كلاك تفا تقار كاه وحا ايو دح ماري كارتا وقف ولبا او كفا ايدين كرا مركا او غوليه سي اما قود دي سي او كلا سعطا وحيستو لكن اينا اي وحبادا ما تريسو هدو سي او قف ولبا ننطوع سي اينو هاو شاكو قدو هاو ليس خوغا لوحبادا تاري ميسو صدح دا مالمود waxa kala soo socda runti tabar kala soo shariyada tan ka bisha waxaan arkay oo noo soo gudbiyo soconaysa 8da subaxnimo ilaa 4ta galabnimo waxa laga yaabaa rag weyn inay u baranin fadhiga noocaas oo kala ah hawlahan wax badan oo faa'iido ah ku jira in aynu dadaal badan gelino aynu ilaalino aan is ixtiraamno aynu ilaalino fadhiga iyo deganaashaha marka doodaha noocaan oo kala ah iyo barnaamijyada noocaan ah ay socdaan hadii ilaahay idmo in aad baan idin ku mahadnaqaya qorada UNDP nambar 2 waan u mahadnaqayaa aad iyo aad baan u mahadnaqayaa waxaan leeyahay halka ka sii wada dadaalkiina hadii Ilaahay idmo fadhigu waa inoo furan yahay horeyn markii hore inuu dib u soo dhacnay oo ay ahayd inay stadium markii programku inoo furmo marka waa furan yahay fadhigeena iyo shirkeena inoo furan yahay waxaan rajaynayaa inaanu ka faa'iideysan doono Cabdiraxmaan Ibrahim Television ka Somali Cable Hargeysa dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal يقولي بها سيدي اللو حوجي لها سعاد عبد العزيز داري يوركن فافاهي نيسا وزيرك شقضي أرمها بلشدة حكومة دا صومالية عبد الوهاب أغاس حسين أغاس قليف وبوغشكو توغا مغالة دا قاهرة أيا كولن غار أهل قاتل لقيسة دالك مصر محمد صفان كولن كا أيا وحا قوب توغ أها صفيرك صومالية أي مصر أهنا وكيلك توغ تدا أه أي تام عد عربتا إلياس شوق عمر كولن كا أيا لوغا هاللي دور أرمود أو دنقود واه سياسدها kor loogu qaadi karo iskaashiga Masar iyo Soomaaliya ee dhinacyada shaqada iyo horumarinta bulshada Wasiir Cabdi Wahaab Ugaas ayaa sheegay in uu ka helay digiisa Masar balanqaad la xiriira dhammaan dhinacyada ay taageerada uga baahan tahay Soomaaliya si dib loogu dhiso hay'adaha dawliga ah loona soo celiyo xasiloonida bulshada Wasiir Cabdi Wahaab Ugaas ayaa maalintii afraad ku sugan dalka Masar halka oo booqasho rasmi ah uu ku joogo isaga oo kaga qayb galay shir weynii 47aad ee shaqaalaha Carabta kaasoo lagu qabtay Qaahira oo murti geliyay madaxweynaha Masar Cabdi Fataax Al-Sisi Suud Cabdi Aziz Daahir Telefishinka Somali Cable Muqdisho khilaafka soo kala dhaxgalay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo waliba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saameyn inta leeg ayuu ku yeelan karaa hannaanka doorasho ee dalka warbixintan gaarka ah waxaa ku eegaya wariyahayga Ayuub Aadan Xasan siyaabo kala duwan ayaa loogaga hadlay ismarigwaaga ka dhashay shaqo joojintii madaxii hay'adda sirdoonka Soomaaliya iyo dib u soo celintiisaba iyadoo tan iyo shalay ay ahayd hadalheynta ugu ballaaran ee bulshadu ay isla dhexmaraysay qaar ka mid ah aqoonyahannada Soomaaliyeed ayaa ka digaya in hadii aanan si degdeg ah loo soo afjarin oo khilaaf kan cusub wax yeelan doono hannaanka doorashada ee markii horeba liitay dhawaan ayay ahayd markii gudiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal uu soo saaray jadwalka doorashada golaha shacabka iyo dhamaystirka midka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya professor maxamed xuseen ciise dr liban oo ka tirsan ururada bulshada rayidka ayaan weediyay khilaafka soo kala dhaxgalay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ma saameyn kara hannaanka doorashada oo awalba farcidi ku taagneed run ahaantii way ku yeelanaysaa oo waxa waaye marxaladan haddaan khilaafkan si degdeg aan loo xallin waxay ku yeelanaysaa habsamo socodkii doorashada dadkii ku wajahnaa laana dadkii hawsha hayay dhinacyadii hayay hadday kala shaki iyo kalsooni darro ay timaado koow doorashadu waxay u baahan tahay amni amnigiina waxaa ka wada shaqeeya hay'adaha badan oo amniga ka shaqeeya hay'adihii qaarkood hadduu muran galay hay'adda mathalan hadda nabad sugidda haddii hoggaankeedu uu muran galay hay'adihii kale booliska asluubta qaybti ka militariga yay la shaqeynayaan yaani hoggaankee la shaqeynayaan marka waxa imaanaya marka haddii sidaa tahay doorashadii amnigeedii ayaa iyadana
waxa soo galeysa een yaani in amriga la wada ilaaliyo ayaa soo galeysa marka dib u dhac bay keenaysa marka waxay la tahay meesha tan baa u baahan in xal degdeg ah laga gaaro hadaan laga gaarin waxay noqonaysa dib u dhac bay u keenaysa een waxana dhici karta xasiloonida een doorashada iyo amniga guudba inay waxyeelo ay gaarsiiso dastuurka qabiye qoraalka oo ah mid aanan ku cadeyn awoodaha hay'adaha fulinta iyo madaxweynaha dalka marka ay isqabsadaan oo aysan jirin cid u kala garqaada haddana mararka qaarkood dadku waxa ay ku tilmaamaan in qarash badan lagu cuno dhammaystirka dastuurka Professor Maxamed Xuseen Ciise Dr. Liban haye inooga waramo dhibaatada dastuurka uu keenay ana dastuurku waxaad moodaa dhammaystirkii la rabay in la dhammaystiro iyo hawshii la rabay xukuumad kastaba kolka ay timaado focuskeeda ama xoogga waxyaalaha ay saareyso waxyaalaha waxaa laga yaabaa ama dhinaca horumarinta ama dhinacyo kale inay saarto laakiin waxa ugu muhiimsan waa shamiintada isku haysay dalka oo dhan marka inay iyaga awlawiyada la saaro oo hortabinta la saaro oo midda la dhameeyo hadii midda la dhameyn lahaa wax badan baa meel isla dhigi lahaa dalku wuxuu galay nidaam qaatay nidaam federaal ah iyada oo aanan shuruucdii federaalka meel isla dhigin dastuurkii federaalka ahaa meel la isla dhigin marka mar walbaba murankaas uu imaanayaa marka waxaan ila tahay murankaas oo dastuurka muddada dheer qaatay qayb uu ka yahay laakiin dastuurka keliga ma ahee dastuurku dad baa hoggaamiya hoggaankii dastuurka oo laga rabay xukuumaddii hore iyo xukuumaddan iyo xukuumadihii isa soo dhaafay shaqadii la rabay waxay tagasaba duruuftaha ahaata lagama qaban oo waxay ahayd mar hore in la dhameeyo ogolayaasha baarlamaanka iyo dadkii loo xil saaray inay dhameeyaan marka mid kastaba baarlamaan kastaba baarlamaanka kale u gudbinaya marka waxaan ka sii cabsi qabaa haddaanan qadiyadda hadda aan lasoo afjarin murankan inuu taagnaan doono afar sano kadibna inuu soo noqon doono ayaa noqonaysa hadduusan dastuur sal dhigtay uusan lahayn ismarwaaga ka dhashay shaqo joojintii madaxii hay-adda sirdoonka ee soomaaliya idib u soo celintiisaba ee sababay khilaafka xoogan ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xalka maxaa uu noqon karaa Dr. Liban ha inooga jawaabo waxay la tahay arintan xalkeedu ma aha qodobo sharciyeed hadda waxaad arkaysaa labada dhinac waxay deliishadeen qodobo dastuuri ah waa mid kastaba dastuurka dhinaca isaga ka siinayo ayuu ka eegay laakiin dastuurka labadooda la isku daray oo wada shaqeeyay ayuu siinayaa halka aniga wuxuu igula jiraa inaanan marnaba xaq qodobo aanan lagu xalin labada dhinac qodobo ayay kala deliishanayaan dastuurkii ma dhammaystirna dadkii sheegi lahaa ama hay-addii sheegi lahayd qodobkaas ninkaas ku saxsan qofkaasna waa ku khaldan yahay waa maxkamaddii dastuuriga way maqan tahay golihii adeega dastuurka ayaa garsoorka ayaan dhisneyn wax badan oo hay-adda dastuuriga ayaa maqan marka marxaladda marka la joogo sharci xaggeeda in keligeed wax lagu xaliya ma aha leana doorashada iyo hadda waddankaba waxaa wada heshiis siyaasadeed marka in lagaga gudbo marxaladdan waxay keenaysaa saddex qodob yaa asaasi aniga ila ah kow waa in wadahadal iyo isku tanaasul in arinta lagu dhameeyo oo marna xalka uusan ku jirin wax la yidhaahdo qodobo leana qodobada waxay noqonaysaa nin walbaba dhinacii uu u doono ayay noqonaysaa labo in doorashooyinka kan degdeg loo galo si aanan saameyn aysan ugu yeelan doorashada degdeg in loo galo si looga baxo yacni waxaan meertada iyo ismaandhaafkan siyaasadeed ee soo noqnoqonaya looga baxo loona doorto hoggaan cusub oo ay yacni shaqadiisii hortabinta leh ugu horeeya maalinta kuwaad la bilaabo inuusan murankan oo kale soo noqon dastuurka in la dhammaystiro doorasho hal iyo qof sidii lagu gaari lahaa la galo hay-adihii dastuuriga la dhammaystiro haddaanan wax kale oo horumar aan la qaban oo dhinacyada ilen ummaddan way nooshahay ganacsigu waa socdaa caafimaadka waxbarashada intaaba haddaan wax kale lagu darsan ee xoogga la saaro war dowladnimadeena sii u wada jiri kartaa waxaase asaas u ah xoogga in la saaro ayay u baahan tahay midda saddexaadan isleeyahay oo iyadana waxa weeye inay lama taabtaan noqoto labada dhinacba iyo dhammaan madaxweynta siyaasadeedba inay ka fakaraan xasiloonida dalka iyo amniga dalka inuu lama taabtaan yahay iyo qori isku dhiibka
doorashada inaan marnaba laga gurgurtamin marka say taa u dhacdo inaan khilaafaadka kale soo galeeyay iyo arimaha kale in sideeda loo xaliyo wixii iyaga khilaafaad ka dhaxeeya ayub aadan xasan somali cable magaalada muqdisho warkaas idin kaga imaanayo waa tv ga somali cable xaruntiisa dhexe ee magaalada muqdisho dowladda ethiopia ayaa lagu soo warramayaa inay soo wajahday dhaqaale la'aan baahsan iyadoona xaalad adag ay ka jirto qaybo ka mid a waddankaasi waddanka ethiopia oo ka mid ah dalalka afrika ee dhaqaalahoodu aadka u kobciyo 10 sano ee lasoo dhaafay ayaa haatan waxaa la daala dhacayaa caqabado badan oo dhaqaale. Caqabadahaasi waxaa ka mid ah gabaabsi xooggan oo dhanka lacagaha qalaada, nolosha oo qaali noqotay, iyo deymo badan. Halka ay ku dambeysay colaadda ka socota gobolka Tigreega ayaa qayb ka ah waxyaabaha sii huriyey xaaladda dhaqaale ee waddankaasi. Ganacsatada ku nool gudaha waddanka Ethiopia ayaa rajo ka qaba in dhaqaalaha uu soo hagaagi doono bilooyinka soo socda. Daawadyaal, qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idin kaga imaanaya TV ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Cabdixafid Macaanuur idin warramaya daawadyaal, warkan la ciyaarta kulmi doono. Sidaas iyo nabadgelyo.